فنان ليرادا ديفيد ساني سيرني أي أوحى صوري سدام حسين مدحويني لورنشري والله بدا قعمود حق الدنبه كحرانيين أو كلون كان قرشي الله يرادو أنا كلون بدات كان لبح بدات أو بيير كل حشرة أي متحف كصابن دقة يعني سدام حسين أو قرشية أو عين كواك ده بيتنا الدولة ده هسه ودن كاسي واحد حكم طي إنه يهاي مسي شيح وأن حرية التعبير كي خلاف صن ومجتمعات كودن كدقن قار كم يدك كراهية ينعيب كو أبو ريا ده بيتنا ويشو جيس الرماها المركة عن تلمامه يوحن ربينا ندين تلمامه عموما والله الاسكوا فقسي قفك بن ادم كينو لي حريه التعبير والراي لكن ما حدا بلسو خلافسي هل كان لو حدا هي هل كان لو حدا هي انترناشنال لوغ وحو كشيغي هي قوانين الدول كويس خلافسي وحن صوت المامي مركا قوانين يوروب يا نورث امريكا يا انت انت الله وحل كان شرعي كوا حريه الراي حاجة كلنا ممنوع كوا حريه الراي oo isla qawaaniintan dhexdooda qolnaa iyo ogashay qolnaa aanay ogolayn doodu dhanka kale ka joogtaa iyo qolo waliba marka inuu aflaamta iyo shareemooyinka iyo waxaanu noqono dee wax laga yaabo dadku inay imika uu islaamka dareemeen wax badan laga sheegayo laakiin qoraayo sayi oo tiro badan baa iska jiro diimaha dhan wax ka sheegayay matalan kristiyaanatiga waa kii mid uu qoraal qoray la yidhaahdo aakhir waswasa lilmasiix The last temptation of Christ بغري و 1960 كي روايات لغري كدبنا فيلم لغا دقي 1988 كي و فيلم كي بركا دوني دواي اسكو كعدي اي ودنا بدن اي ديدين والله ممنوعي وحكم اذا فيلم كي انجريس كي سمية لورن شري Life of Brian وهو فيلم كوميديا و يساقونا عيسى المسيحية دين تمسيحية دا كوتشيس شيسية dowladaha mamnuucayna waxaa ka mid ah Norway daan ka yimi iyo Ireland Talyaaniga iyo state ka New Jersey iyo Mareykanka ka mid ah waxaa ka mid ah waxyaabaha dunidu ku murantay ee wadannada qaar ama dadka qaar ay aad u diidanayeen looxadii fanaanka Mareykanka uu qoray ee la yiraahdo Bis Christ Albawl ala Almasih intuu Ciise sawiru kaadidiisa geliyay dabeetana waa rasaam نبي عيسى صلوات الله وسلامه عليه سور انتو سمايو كاديدي سدبي تنقلي روايات كقار كودنا وحيلي يديق نولي بو ضري ان بدن بال اسكو هيستي فنان كاسي مرايكن كالا دا اندريس سيرنو و 1987 كو كونغرس كا مرايكن كا وحا كودح مراي دود ادو ادق مسالة دا كسابسن وحكم دا دعدوين كاسي دروي دا اسكو هيستي وحيابها سكو سابسن آيات شيطانية او قري قراغي انجريس كا كوابتر سنيي ee islaamka nabi muhammad salawaatullaahi wasalaamu calayhi wax kaga sheegayay waxaa ka mid ah filimkii uu qoray ninkii holandiiska ahaa ee submission loodhan jiray alkhuduuc Theo van Gogh ninkii holland lagu dilay waa filim aad u kooban oo 10 daqiiqadood oo qura gebigiisa ah laakiin 10 daqiiqadood waxaa ku jira 4 dumar ah oo simi naked ah qaawani u dhadhow oo qur-aan uu dusha kaga qoran yahay دبتنا اسلام بو عيبين يا وربينا وحكشيغو سقي قبرنا ير او اسلام بالو عيبين يا وحكم ده بهزتي او بنغلاديش من ملا اسل كيسو اهان جيري وقري وحكم ده فيلم كان دوغما لا يدهدو اي كوميديا كنيسه كاثوليكا كو جيس جيسيا كل هذه الافلام يا وها سو دمي وها اي شيغيان qawaaniinta galbeedka taala sida ay tahay iyo muranka ka taagan wali dunidii ay isku hayso masaa'ilka kan la isku hayaa lagu muransan yahay marka aan dib ugu soo noqdo waxaan leenahay mas'alada rasmiga ah waxay tahay uun dunida meel le qofka bini'aadamka afka laga tolo ma jirto meel qofka binaadki wuxuu doonaba ha iska yidhaahdaana ma jirto laakiin waxa la isku wada waafaqsan yahay waxa weeyaan in la xadeeyo insaanku iyo waxa uu ku hadlayo iyo in la tilmaamo waxa mamnuuca iyo waxaan mamnuuca ahayn su'aashu markaa waxay tahay maxaa lagu xadeynayaa
maxaa mamnuuca xadku sawa halkee mamnuuc iyo xadka waxay ka dhigeen eray ah alisaa'a waaddarar wixii dhib iyo ceebayn iyo tafriqo gaadhsiinaya cid kale okay haddaba sidii dararka iyo isaa'ada loo sharxayay ayaa lagu kala gedisan yahay waxaani ma isaa'uu keenayaa iyo darar mise keeni maayo sababta lagu kala gedisan yahayna waxa weeyaana idiolojiga la kala rumaysan yahay bini aadamku ayaa kala gedisan walidaalika waxaan leenahay islaamku markaynu nimaadno intaa aan ka warramayo dhammi muqadama yahay waayo wax badan baa musallamaad dadku isaga haystaa waxa si weyn loo wada rumaysan jiraan sidaana ahayn islaamku muxuu ku xadaynayaa maanta ololaa dunida ka socda oo odhanaya qadaasadda diiniga ama diimaha qudsiyadooda qaanuun ilaalinayo caalamiyaha la soo saaro xataa kaa laftiisu rag baa ka doodayo la quruxdiisu ma qurux badna waayo diin waliba diinta kaley naqdida haddii la ydhaha yaan waxba laga sheegin say sax u noqonaysa islaamku markaa laba shay buu kala saaraya masalan markay diimaha joogto naqdiga naqdigu waa burinta iyo ceebayntu waa labay kala yihin islaamku naqdiga wuu ogol yahay waayo marka tawxiidka ku yeedhaysa dee shirkigaad naqdinaysa ama ninka masiixiga haystaa islaamnimaduu naqdinayaa ama ninka yuhuudigii dee islaamnimaduu naqdinayaa ninka muslimka ahina yahuudinimada iyo masiixinimaduu naqdinayaa oo u arkaa inay munxarif yihiin oo ay qalloocdeen naqdigu isagu wuxuu ku samaysan yahay marka aljidaal billatii hiya axsan ilaahay wuxuu leeyay walaa tujaadilu ahla alkitaabi ilaa billatii hiya axsan ahlu kitaabka ha kula doodin wixii wanaagsan mooyaane waxaan wanaagsan waxa weeyaan usluub caqliya in loo wada hadlo oo la tilmaamo masalan saddex ilaah oo isku ilaah inaanay jirin aanay sax ahayn masaladaa waa naqdinayaa